madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay dagaal kula jirto maamulkiisa. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faafahinaya warkan. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa weerar afka ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inaysan weli hirgelin qodobo ka mid ah heshiiskii dowladda dhexe iyo maamulka galmudug ay ku wada gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilligii laga qaybgalayay calaamisaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. waxa uu maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. waxa uu sheegay inuu halkaas kulamo kala duwan uu kula yeeshay qaybaha kala duwan ee hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. madaxweyne Xaaf ayaa dowladda dhexe ku dhaliilay inay si weyn uga soo horjeedo horumarinta maamulka galmudug isagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay muujiyaan isku tashi. sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka tashan doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay bilaabin doonaan wada tashiyo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinka maamulka galmudug. Xaaf iyo dowladda dhexe ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf muddo soo socday kaasoo ku saleysan hanaankii dhismaha isku biiristii al-sunna wal jamaaca iyo sidoo kale maamulka galmudug. waxaa sidoo kale khilaafka ugu baan uu ka taagan yahay maamulka galmudug oo xilligii lagu talagalay waqtigiisu uu dhamaaday isla markaana madaxweyne Xaaf magaalooyinka qaarkood uu ka wado olole ku aadan in muddo 4 sano ah loo kordhiyo si uu u sii wado hanaanka maamulka. sidoo kale waxa uu la daala dhacayaa khilaaf ka soo wajahay madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug.